taa wadayaal sidaad barnaamijyadeenni hore ku maqlayseenba waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka ururka UNBO mudane cabdiraxmaan sheekh mahdi maaday xoghayaha guud ee arrimaha dibadda ee ururka onalef si aynu wax badan uga ogaano arrintaasi waxaa khadka skypeka kula xidhiidhay wariyaheenna cabdinuur sheekh maxamed xogayaha arrimaha dibadda ee ururka o n l f ama guddoomiyaha hoggaanka arrimaha dibadda ee jawxo dor cabdiraxmaan sheekh mahdi maaday ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka ururka caalamiga ah ee la yidhaahdo u m p o oo ah urur u dooda shucuubta iyo qowmiyadaha aan u n-ta ku lahayn dowlada matala. haddaba si aan wax badan uga ogaano ururkaasi ay jawxo membarka ama xubinka ka tahay ayaa waxaa khadka telefoonka ama khadka isgaarsiinta si toosa ugu jira dor cabdiraxmaan sheekh mahdi maaday oo ah xoghayaha ururka o n l f. cabdiraxmaan, maqlaysaa? Si fiican. Cabdiraxmaan, ugu horreyntii kusoo dhawow lays t v iyo radio xoriyaba, waxaa lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka ururka caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano u m p o, waana jago aad u weyn weeye. bal ugu horreyntii ururkaasi informationkiisa, waxa uu ururkaasi u taagan yahay, goorta la aasaasay, iyo waxa uu yahay, bal faahfaahin yar naga sii. Aad baan u mahadinayaa bahda ilays fursadana ay siisay. marka koowaad, intaan u m p o ka hadlin, fursadan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan dhammaan shucuubta islaamka ah iyo muxuu ah muslimiinta iyo shacabka soomaalida ogaadeen yahay, guud ahaan ummadda soomaaliyeed, aan halkan uga darayaa hambali ciid mubaarak, maadaama ramadaankii uu dhammaaday oo si fiican ay usoo soomeen. waxaan ilaahay ka baryayaa shacabka geeska afrika ku dulman ee soomaaliga ah, ee dowladdii hore soomaaliya ha ahdo ama ogaadeen ahdo ama qeybaha kale soomaalida ku noosha ahda ku dhibaataysan, inuu ilaahay sanadkan sanadkiisa maaragtay faraj kheekaa u furo, guud ahaan intii cibaadaysateen ilaahay uu ka aqbalo, dhammaanteenna ilaahay dambi dhaaf iyo maaragtay qalbigeenna isu furo. taa waa guud ahaan yani hambali ciida mubaarak aan u diray dhammaan muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ummada islaam muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed ogaadeenya. waxaan kalo halkan hambali uga dirayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed ee ku dulman ogaadeenya, ee halgamaya, ee waqtigoodii dhiigoodii maalkooda u waray halgankan, iyo xubnaha jooxo meelay joogaanba. waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa ciid mubaarak ku ciida. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. intaa markaan ka gudbo, ururkan u m p o waa urur aan ka mid noqonay 2010-kii. ururkan waxaa la aasaasay 1991-dii, waxaa lagu aasaasay heeg ee caasimadda muxuu ahaa waddanka xarun ku taalla waddankan Netherlands ama loo yaqaano Holland, halkaasoo ay ku taalla laba xarumood oo waaweyn oo qaramada midoobay ah, maxkamadda dembiyada caalamiga iyo maxkamadda adduunka. waa laba hay-adood muhiim u ah muxuu ahaa shucuubta adduunka. ururkan wuxuu ka kooban yahay, waa urur u taagan shucuubta dulman adduunka ee aan kulahayn dowlad masasha qaramada midoobay. waa urur ay samaysteen wey, ururkaasoo codkooda gaarsiiya fagaarayaasha caalamka oo ururada gaargaarka aanay gaari karin. ururkan waa urur ku salaysan aaminsanaanta xaqa ay ka talinta shacabka shucuubta meelay joogaanba, ama ha la gumaysto ama minority ha noqdaan ama dhulkooda xooga lagu haysto, ama ha ahaadaan dad maaragtay muxuu ahaa dhaqankoodii iyo muxuu ahaa dhulkoodii la dhacayo. marka waa urur runtii aad muhiim uga ah yani siyaasadda caalamka, qeyb libaaxna ku leh. waan gartay cabdiraxmaan, ku biiritaankii ay o n l f ku biirtay ururkan horta goormuu ahaa? ururkan waxaan ku biirnay 2010-kii, yaan ka mid noqonay. intii ka dambeysana runtii waxa weyaan xubin muhiiman ka ahayn oo hawlo muhiiman ka qabtay. waan gartay, maxaa faa'iidaha ugu jirta ama la odhan karaa uu kusoo kordhinayaa siyaasadda o n l f iyo xaqa aya ka tashiga ay raadinayaan shacabka ogaadinaya? marka koowaad, ururkan ilaa xubno lix qowmiyadood adduunka ka kooban ayuu ka tirsan yahay, qowmiyadahaasoo dhammaan iskaashanaya oo dhibka lagu hayo qolaba qolada kale gacan ka geysanaya siyaasadahooda iyo gacansiintooda, oo saaxiibo badan oo malaayiina min laga soo bilaabo ilaa muxuu ahaa taiwan
إلا لقى جارم حوها إن وقوي أمريكا شعوب تكود ضع سنة كلا دول أما يوروب هالنقطة أما أفريقيا هالنقطة أما آسيا هالنقطة أيا أرضي بعد سنة أيا وحيس وذا سنة خبرة ضادي وحيس وذا سنة حق وحيس وذا سنة حوها إسكاشي يعني عالمي أقوى ما شيء كهله قوى كلا يعني أوجه هالله يسو مرك أورك إنه فائدة بدن بو كسو كرني قديم سماري وقديم وأورك مرك أورس أسامح إن أوضه هلا إن سيجوكتا شعب كان رنتيسا جنيفا مركا يعني حقوق الإنسان كهيومن رايت كونسل كمرة بالهرجيو وإثيوبيا هالكالوج الجرافر سنة قدم بيس واد مغلس إن عام يورضي كلو حقوق الإنسان كعالم كواحد كسمينين واحد عنك جاي سنة يو إم بي أو بقى هيدا ويعني سبونسر جريني قضية ده سوام هذا وقضية سلوك كله يوروب برلمان كذا تاريخ مركي وهرس إن لقاه قضية ده وقضية وعمنا برلمانه إلا كنتم هي أي تاجران أو اللي بعتدوا قضية كهالان واحد سوتو قليه وحواها كم النقاش هذا أورك يو إم بي أو تاسو كانت السنة كان دول اللي توبيها تاني كجريت أو سفارة ده دي أي أورك كان لكل أنتوتري محاها إن لكل ما يعني ليبك واحد كقبته وأنت دول اللي توبيها علاس كأي درين توين هذا أركي سين شري إن سومالن برس تقرأه كوسو قرن ده قال لك وقعدنا أورك مارت تورشين الله دورتينا كم النقاش هو جامين تسرع بريزيدي مكلي رهضة أما قدامك وعينك أورك وجوحة حبنا الله دورتي حفيز كاس جوحة إسكال عبد الرحمن الله وحبنا جوحة وبريهدان تجو حفيز كلا ما سنة يعني قف كيد بهدوء المربع ربتي كوب الدلي كرتا هلكاس عبد الرحمن هذا حق له محاتري توبيا وير النوع هذا نوعه أي شلا يكون سوق قاضي دورشة دي أو من الفلاد دورتي إلى نقطة قدوم يقول كأورك إم بي أو يو إم بي أو وحاجر ورجيس لي راس سومالن بريس سومالن كسر بحه ورجيس كاس وحاجر قلية تجريه أو سكنة جيدة سومالي أو قرا قرا لا قرا أي كو الرين هاد سومالي نسكتر عن الربان waxaa lagu soo qoray ayadoo la leeyahay urur argagixisa UNB loo doortay ee la cambaareeyay la leeyahay urka urur argagixisa si loo dooran karo urka oo yani oo galan karaan isla marka inta laga tagaa la leeyahay hadana waxaa laga hadlayaa in yani si qabiilada Soomaali isugu diray ayaa waxa la leeyahay qabiil ogaaday oo dhulka ogaaday la miiraado Soomaali ba kuwada nool qabiil isaaqa iyo qabiil muxuuha yani muxuuha yani qoraal loogu talagalay dadka Soomaalida in laga dhaxabuuro khilaaf iyo isku dir marka runtii jabaad way ka jawaabtay qoraal bay ka soo saartay waxay sheegtay guud ahaan horta Soomaaliyeen ay walaal tahay isaaq iyo gaadeena laba qabiilo Soomaali wada degan oo walaal isguurso isdhalay isku dariso isku ooday inay yihiin marka Tigray inuu isku diri karin yani maamulada waxay rabaan ka dhaxay laakiin shacabka Soomaaliyeed ku nool meeshaas ama ha ku noolaado muxuu aha Soomaaliyeen ku noolaado gaadeena dad walaal wada dhashayeen marka wax macaan inay sameeyeen isku daygooda وان قرطي عبد الرحمن وان قرطي الحكومة دا تكريغا كتاليزا عدس اوهبا كوبيريتانكي اوان الرفاي كوبيرتاي اروركان عالمي يو ام بي او ايا انتي اد كوبيرتين المددة اد كودا حجرتين اكتيفيتي اد كسامين ايسين سامين تلاك بكو يا شاي حكومة دا اي بي ار دي اف تلابوين ايسا كغوهر تاكتمقا دو او درينا نوعا ميدن غلاي well waxa dawladda Itoobiya 4 sano u dambeysay waxaan ku dagaalamaynay Geneva muxuu aha barnaamijyada la yiraahdo dadka xuquuqdooda waxa jira qaramada midoobay xeerka caalamka ee human rights iyo xuquuqda shacabka ee u leeyihiin dhaqaalahooda dhaqankooda siyaasadooda waxa jira xeer laga soo saaray marka dawladdu 4 sano marba la qiimeeyaa waxa weey waxa kale oo jira xeerar ka mamnuuca torture-ka muxuu aha weenka dhibaato loo geysto caruurta dhibaato loo geysto 4 sano u dambeysay dagaal adag ba ka socday Geneva dowladda Itoobiya dhaawacoyin ba kasoo gaaray dadaalka UNBO iyo wada wadeen iyo ururada xuquuqda insaanka ee madax banaan ee u qadiyay dowladeen u dagaalamay ONL marka dowladda Itoobiya way dareentay dad shirki u dambeeyay oo bishii abril sanadkii la soo dhaafay la qabtay waxay soo dirtay wasiirka arrimaha dibadda iyo 30 xubnood bay soo dirtay si ay u difaacaan Itoobiya way ku guuleysan waayeen marka waxa weyn dhaawacoyin ba dowladda Itoobiya kasoo gaaray kubeeridii ONL ay ku beertay ururka UNBO waa uu UNBO ma aha oo kaliya inay hata halka ka qabanayso New York bay qadiyada geysay Washington bay geenaysa AU bay geenaysa waxay geenaysa muxuu aha baarlamaanka Yurub marka waxa weeyaan waxay ku kalifsan idin sheegay in sanadkan hadda bishii muxuu aha horantiisi markii shirkii baarlamaanka Yurub lagu qabtay in safaaradeeda ay ku lahayd muxuu aha Itoobiya ku lahayd Brussels ay u yeertay muxuu aha UNBO ay tiri nala hadla aan ka wada hadalna arrintan ogadaniisa ay tahay marka waxaad garanaysaa in dareen weyn ka qabaan culays weyn ay ku hayaan qoraalada hadda Soomaali press lugu qorayna wad garanaysa xanuunka ay ku haysa arinta ayda marka waa wax urur muhiim ah oo qadiyada way horumar weyn gaarsiiyay shacabkan waana waxay muujinaysaa shacabkan qadiyadiisu inay ahayn qadiyad maareeyta muxuu aha suuq muqdi ku jirtaa fagaaraha Yurub iyo fagaaraha caalamka taala
ورنتي سيدة كاركية وهي سانة قضية عالمية أو لا قنصية ورنتي هرمر سمين سنتها. أوكي وانك تيديك كأوروهان أو رفاهان ما دام هذا عد نقطتين عمل لايدين دورتيبا كرسي لبعض أورو كاسي وسر ريي إن أبقبتان وعد قدومية كحيجين كان نقطتان عدي عبد الرحمن ما هذا يدين قرشيسون قرشيال تيدين يلا أما سي هرمرين تا محان كورها ضايق قضية كذا عند كذا عند إنسان يو إم بي أو يعلم كلامه محان قرشيدية أنا أردت جودة هالسنة أورك أنا قام النقطة بكالم في فرعون بكى قادني أو سيابة بدن أما هالنقطة محوها قاعد سين بدن يعني آراء يقاف شغلة أي تعلف تهذا هذا الدور شين عصبة الدور تمام لك عصبة الدور تي وحوي وحام بلن قاعد نينا نهور مركو سمين دارنا شغلة إغلاق يو إم بي أو أما هالنقطة حق معمول أما هالنقطة حق فن ريزينغ أما هالنقطة حق محوها إن بروفايل كحبناها سي سوى حرميل هاين مركب برنامج بدن بندجيني وحنا رجينا يعني يقدم قدوميها عصبة الدور تي أو اللي راد الناصر بولداي وأصلا كصعدة شعوب تلي راه بالوچستان دقن محوها إن دور دلو إيران باكستاني محوها إيو أفغانستان با شعوب أيان سنين وكال تون ميلو دو كلا قيبي ثل صمال دو كلا مركا وحال كان رجيني نعينا نهرمر وين كقي سنة قعني بحنا كقاضا نادو إلا إيران وان قرد عبد الرحمن عندي بقول لابتا هورتا أورور كان يو ام بي او يافن قرأي ما أورور عالمي هو دي سيدا أورورا يو انت هوستاقو وكلا هوستاقو والله فن قرأي مثل مثل شعوب تاسي وقدو هذا يو أورو رضا فنقرية هارتا أورو كما أورو حبين أدوي حوق قبضا وحا فنقرية شعوب تا لدلمن حقو ذا يودو ذيان با فنقرية وان لفا كم تاي السنة كيما وحام بحنا قارن بلاد رسمية أو سيدا أورو ممبرشيب وي معوها يعني تبرعات بالله سمايا حبناها أورو كلفتو ذو قيب اللي باحي كقاطا تبرعات لنا سمايا مشروع هادا كتو كرين وحاوي إن كلها نوع دانا شعب كسوماليو قاذية وأورو كان أورو مهم نوع عندوني سنة كنا قارن بلد وين أنا تفنريزين وين أصلا ما إنه أنت أكسر كونه أوركم مشاريع وقعتها وحاو أوركلا عالمية ويا أنا عنك جيست وحاك عنك جيست دولة ذي هذا كهر يقو حقوقه وضاله وهذا الدولة النقضي وحاكم إذا يعني ده كقول ليس أوركنا قاعد سين زنزبار ومهمة ها وكده علم جرو الحقر يجري وحوش كقبتين قاعد وين كجيزته إن ما أنت دتكي أي ما أنت وبنعملك وحين كذا زي ما الله دورته دول ذي كمليين مركب وحاجر ورب بدنا أول هري شعب سين وكرد ومنا مركب حروبين قاعد اللي بحكي جيزة ما أنت يعني أو فنسي أوركن وعاكلوا جرا قرا ماذا مذوب وده ما بدنا يروى إيش يا دديو يعني نيت سنة أو يعني سيدا أكتر رأي دديو وينه وينه عالم كاو دديو كان دول من سي ودا وقد دولا فنسي مركب أوركن ما يلبظ مفنك كهرا وانقلتي إن عبد الرحمن أوركاني مليها أود أما شرعية ودولة إثيوبيا اللي بتويك أيكو صميل يسوع شعب كصومالي لو قادين يا شعوب تكلا أوركاسي كم الأهبة إنه كسو فريسي وميس عالمي أما إنه كذا بعيا الدولة يا يو أنت يا دولة ده هو وين وكذا بعيا دولة داسي أنت لا بلا يقال صلى الصعوت وحوين الدولة وحكوش قيا وحليرها أدفوكاسي وحاوين قاعمده وحا غاره دلالكا دلالكا ادونك حكومه يا قاعمده غاره دلالكاس او غو ميمسين دلالكا يو انت كو جيره دلالكا يوروب دلالكا امريكا دلالكا اسيا افريكا marka ururkan wuxuu ka shaqeeyaa dadka go'aanka gaaray in xogta dhabta la gaarsiyo waayo dawladuhu waxay isku dayaan been inay abuuraan waad aragtay Ethiopia television nasamaysay malaayiin bay ku bixisaa dad ay ijaartay oo qoraalo been u qoro la dagaalama shucubta la dulmayo marka counter measure ururka wuxuu sameeyaa beenta ay dhinac ka wadan wax kale ka duwan oo xaqiiqo ah ayuu asna gudbinayaa taas oo keenaysa dadka go'aanka gaaraya ama Ethiopia dhaqaalaha siyan ama Ethiopia siyaasada maxaa sida qaramada midoobay noqoto ayuu counter measure u sameeyaa marka fagaaraha lagu hardamaya way ka kulushaa dagaalka xabada dagaalka siyaasada marka ururka wuxuu fursad u siinayaa dadka shucuubta la gumeyso anagoo kale aan ka midnahay in codkeenu gaaro dad aan anagoo adag tahay mesela oo aan la fahan inuu gaari lahaa ama shacabka Soomaalida ogaaday hay'adaha ay gaarsiin lahaayeen marka waxa weyn waa dagaal dhaba oo Ethiopia yaani waxa ugu khatarsan ku haya way waana tan lagu guuleystay ta iyo boolis waa dhawayta dhaqaalihii laga joojinayay dawladaha saameeyay ku yelanaysay dagaalka ay wadaan UNBO ay ka mid tahay oo gaarsiinayay marka dhageysiyada lagu qabto xarunta midowga Yurub ama kulbo meelaha kale laydin ku yaray lagu qabto ma ururkana ka dambeeyo oo soo qaban qaabiya mise waa uu dhageysiyo midowga Yurub ayagu sidoo ay qabsadaan ma ururkana gacan ka geysanaya ururkana sponsor gareynaya ururkana lobby galaya ururkana waxa uu ku qancanayaa NBA Yurub
oo qadiyada inay aaminaan marka ay istaagaan marka waxaad leysid qawaaniin ururkan ma qaban kara asagoo shirka laakiin NBA Yurub ah oo baarlamaanka ka mid ah ayaa hadii marka ay fahmaan qadiyadan ay qaataan sida hadda dhacday NBA badan oo reer Yurub ilaa konton NBA oo European baarlamaanka ka tirsan ayaa u arkay xaq darreyn dadkan lagu hayo marka ayaga soo bandhigaya ayaga shirka qabanaya waa gogisha ayaga dhigaya waan garta Cabdiraxmaan ma la oran karaa marka wadahadaladii ururka ONLF iyo dowladda Ethiopia ee hadda hakadka galay sanadkii hore iyana socday ururkan UNPO intaa ka mid noqoteen buu ayay wadahadaladu bilowdeen marka ma la oran karaa wuxuu ku lahaa saameyn ama dhaqdhaqaajinteeda iyo maxaan ku idhaahdaa taabagelinteeda kaalin buu ku lahaa guud ahaan dhaqdhaqaaqa jooxo ee ama siyaasadeed ama ciidan ama bulsho ayaa horta Ethiopia keenaysa inay wadahadal dalbato waayo shacabka markii la dulmo marka hore waxaa la isku dayay dabaq in la saaro haddii dabaqa la saari waayo ay ku kulaato dowladda khasaare inay keeni saarto marka waxay ogolaanaysaa inay wadahadlaan marka waa qayb ka mid ah barnaamijka UNPO waxyaabaha dowladda Ethiopia cadaadiska ku haya ee gacan ka geysan doona wadahadalka runtiina haddii wadarkiisa baaqay soo saareen iyo barnaamijyada waxaa ka mid ahaa oo ay aqbaleen inay ugu baaqaan labada dhinacba inay soo fariistaan oo siyaasiyan baarlamaanka yurub laftiisa culays buu ku hayaa dowladda Ethiopia baarlamaanka muxuu ahaa maraykanka kongareskana waad ogeyd sanadii hore saasay ahayd haddana afrika yurub aan u gudbin doona iyo aasiya insha allah waa qorshaha soo socday ka mid tahay marka qayb liba waxbay ka qaadanaysaa wadahadal in la isugu yimaado waayo dagaal walba akhriis wadahadal buu ku dhamaadaa marka waa laga maarmaan wey dowladdu haddayn culays dareemin shacabkeenu waa inay fahmaan laftiisa haddayn dagaalkooda military kan siyaasadeed iyo kan dhaqaale xoojin wadahadalku meel cidla kama dhalayo waxaweye waxaa la yidhi qofku warankaa ugaara ayaa waadhaad ugaadhaa marka waa inaan ugu talagalnay inaan xoojino dagaalkan si xoojino waan gartay Cabdiraxmaan guddoomiye ku-xigeenka ururkan UNPO oo hadda adigu aad tahay goormaha lagu doortay xageesa lagugu doortay ma heeg mise Brussels shirweynihii 20-aad ee ururka UNPO waxaa lagu qabtay Brussels maalinkii koowaad waxaa gogosha noo dhigay baarlamaanka Yurub oo lagaga hadlayay arrimaha shucuubta yacni arrimaha ay ka tashiga shucuubta khibradihii laga helay dowladihii masalan dowlada yurub ah oo hadda xoroobay sida kosova kasoo qayb gashay waxaa kasoo qayb galay dowlad afghaziya la yidhahdo oo ruushka ka tirsan oo aan weli ruushku aqoonsan lakin dowlad kalena aqoonsan waxaa kasoo qayb galay dowladaha masalan shucuubta catalan oo spain hoos yimaada baskiga kasoo qayb galay waxaa kasoo qayb galay scotland oo adhowd afti loo qaaday yacni shucuub badan oo reer yurub ah oo aftida doonaysa yaa kasoo qayb galay waxaa laga hadlayay dhibaatada shucuubta ka haysata ay ka tashiga sida xeerkii qaramada midoobay uu soo saaray 45-tii oo la yidhi shucuubtu xaq bay u leeyihiin inay cayooda ka tashadaan laakiin sidii lagu hirgelin lahaa lagu isku qalaasan yahay caqabadaha hortaagan sida looga gudbi karo maalinkaa shirku markuu dhammaaday maalinkii labaad qowmiyadda flemishka oo ka tirsan belgium oo ah qowmiyadda labaad runtii awood badanna leh baarlamaanka kula golaha yurub iyo dowladda la yidhaahdo belgium ayaan gogosha noo fidisay oo baarlamaankeeda lagu qabtay shirweynihii muxuu ahaa UNPO-da maalinkii hore waxaa lagu qabtay cultural centerka flemishka qowmiyadda la yidhaahdo maalinkii labaadna baarlamaankooda lagu qabtay marka halkaas shirka lagu qabtay shirkii 20-aad halkaasoo lagaga hadlay lagu fiiriyey dastuurka iyo xeerarka ay leedahay lagu aqoonsaday 9 xubnood oo cusub muxuu ahaa lagu ansixiyey muxuu ahaa resolutionski macnaha qaraaradii cusbaa ay qaadan lahayd UNPO iyo xubnaheeda qolo walbo ka mid a 6 qowmiyado qaraar bay keensanaysaa kii ONLFna lagu ansixiyey kii guuda UNPO-na waa la ansixiyey waxaana lagu doortay madaxtooyada muxuu ahaa UNPO oo ka kooban 9 xubnood iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka president iyo vice president iyo 9 presidium kaga tirsan taariikhdii ku aadanay Cabdiraxmaan waxaa la doortay arrinta ayada doorashadu waxay dhacday bishii afarteedii julaay afarteedii bishan aan ku jira julaay afarteedii waa taa Cabdiraxmaan ugu dambeyntii adigu aad u mahadsan ma rajaynaysaan ka jawxo ahaan ka ONLF ahaan ma rajaynaysaan maadaama hadda aad guddoomiye ku-xigeenkii noqoteen muddo 4 sano keliya inaad gaadhaan inaad noqotaan guddoomiyaha ururkaasi caalamiga ee UNPO jagadaas inaad gaadhaan rajo ma ka qabtaan runta markaan kuu sheego miiska saareed guddoomiye in la ii doorto laakiin anoo xisaabinaya awoodda culayska badan ee saaran ee xilka iga saaran arrimaha dibadda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya iyo culaysyada kale xilalka kale oo badan oo aan ummadda u hayo ayaan ka insaxaya booska guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkaan u qaatay in hawsha qaar aan fududeeyo way furantahay mar walba waana la ogol yahay tartanka runtiina kalsooni badan baa meesha ka muuqatay sida la ii doortay kursigana waxaa igu wareejiyey oo runtii ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka hore wuxuu ahaa
محمود دعر أرنتي أه سومالي لأن كسر أني سومالي أه وأن ماشي سكوك عن عدنا أصلاً بوس كيس يعني بدلي إن ورنتي سيد ديمقراطية يا دور شمس وقال على وين في عناد وين فرنتها قدومينا النقضين عن نقض وحاوين عن نقوم بين نقول حرنتها وأي وقتي مالي وقت بدل ما كان قاعد نسمع مركب أنا أكوري رنتي قدومينا إن سنة كان سوء علقة لكن مستقبل كان لقيا هدي الله بعد حب نجوا حين قدومين نقض هدي يعني وين فرنتها وحرن معها هذا ما زنتها عبد الرحمن كاسين وحوها حقيها أوروكا أو نلف دكتور عبد الرحمن الشيخ مهدي أو خد كإسقاطين تا إسكيب كنوجو ورمي يي عبد الرحمن أبو مصطفى عاد بنكون سلام عليكم